السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دور وناكسن خيارتنا مال كستو جوجتان كسو دوادا وررك يقود دنبي السوق اسلام مركان انت بدن حق وحانو صارنا فلانغينتي ولي وررك لي طبعا مالماه وحانو كود دالي دونين ما رأيته وررك السوق عن دين سو بدن اسلام مركان لغاق يولي با كوحا حديقا ايكال دونيان يولي با سي ما رأيتي انو اهلنو مجال ان كوح كستبا حديقا هي دوني سو مركاسانو كو اغنو يولي با سورتا قل لماذا كوحا يو هلي كرا حديقو انت لو قد جرب جنوري كوحا وبان كوحان وبانين سي قفكو مركاسي مجال ويلو كوح ديسا halka wararka markay tahay maadaama qofka 20 daqiiqo ka badan markaasi uusan daawan karin ama ka yar yani inta badan mashquulkaasi uu iska jiro aad ma satin dadka cusub ee channelka fadlan subscribe saaro si share gareys saaxiibadeen la wadaaga miim aanu tadaawadeel like aanu ugu dhiirigelisaan aad baan u mahadsantahay oo kaga mahadcelinayna sad ugu xarantiin waayo idinka laantii waxba ma noqoneen anaga waxaan wax nahay oo in ka badan 100,000 kun oo 100,000 kun ka badan ku xiran tahay waayo waxaan wax ku nahay idinka xaqiin idinka hadii aysan jirleen marna ma noqoneen waayo waxaan aad u mahadsantiin wararkii ugu dambeeyay suuqa kalipsiga hadii aanu eegno kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo kale ayaanu ka bilaabayna xidigaha markaas la hadalhayo iyo waliba kuwa ay doonayso iyo markaasi kuwa la timaamay dabcan nadii kubadda cagta Manchester City waxa la leeyahay bisha January uma badna in iyagu xidigo ay keenaan safkooda laakiin haddana waxaa la jira xidigo markaas la xiriirinayo iyagu safkooda inay markaas qaadan karayaan isla markaana hadii ay noqon lahaayeen difaacyo la timaamayo inay qaadan karayaan sidoo kale xidigaha ka bixi doona oo kale waxaa la tilmaamayaa xidigaa inuu noqon doono Otamendi kaasoo Valencia doon doonaysa laakiin haddana Pep Guardiola iyo mushkilad difaac ay jirtaa haddana uma badna in bisha January gaar ahaan inta lagu guda jiro uu lumiyo isla markaana xidigaan safkooda uu ka diro marka wararka odil waxay tilmaamayaan adeeg kubadda cagta Manchester City xidigeed inay xafidan doonto oo aysan u badnaan doonin xidiga kale lagu soo daro gaar ahaan xidiga la boorto oo isagu soo laabtay xaaladda kooxda kubadda cagta ee City oo soo wanaagsanaanaysa marka Sané oo isagu soo noqonaya nocma marka mushkilad kama jiri doonto ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta City uma badnaana marka xidiga kale iyagu in markaas ay qaadan doonaan amaba xidiga ay ka tegi doonaan ugu yaraan bisha January sidoo kale marka adeeg kubadda cagta City xidigeedu way sii haysan doontaa Aguero kale horyaalka wadanka Jarmalka ayaa horyaalka wadanka Mareykanka ayaa la tilmaamay isagu in dalab markaas uu nadii kubadda cagta City waxay doonaysaa heshiiskan ugu darto laakiin waxyaabahaas oo idil bisha January waxba kama bedeli doona isagu uu dhameysan doona xilliyareedka hadii wax dhacaya xitaa waxay noqon doontaa marka uu isagu dhamaado xilliyareedka okay sidaas daytay nadii kubadda cagta City waa sidaasi okay annimaan oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool dabcan iyadu xidiga badan baa la xiriirinaya Timo Werner ayaa ka mid ah xidiga kale oo kuwa difaaca xidiga Carlos Diego ayaa ka mid ah xidiga Sevilla isaguna ninka difaaca birta Koulibaly ayaa la xiriirinaya iyo xidiga kale nadii kubadda cagta ee Liverpool xidiga ugu muhiimsan iyadu suuqa ay ka doonaysay wuxuu noqday xidiga la yiraahdo Minamino oo iyagu ka soo qaateen sidaas daraad nadii kubadda cagta ee City ee Liverpool oo kale waxa ka tagay xidigada Dyer Brewster xidiga ajiibka sidoo kale xidiga kale uma badna inay ka tagaan nadii kubadda cagta Roma ayaa waxay ka doonaysay xidiga la yiraahdo Shaqiri isla markaana ay rabeen safkeeda inay u qaataan Roma laakiin klub wuxuu u sheegay inuusan doonin xidig kale inuu diro isagoo ka baqaya lama filaan ama arrimo kale oo ku aadan mucjisooyin inay dhacaan oo horyaalka laga qaado sida daradeed ma doonayo in xidig uu lumiyo sababta horyaalka sidoo kale marka laga tago Jamanisiga ay ciyaareysaa mushkilado kala duwan ambitin bay kooxda doonaysaa wada dheer ayaa horteeda saas daraadeed nadii kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa inay xafidato xidigeeda isla markaana xidigna ka tegeen isla markaana ay sii joogi doonaan dabcan xidiga waalia oo waaweyn oo ka tegi doonaan ma jiri doonaan bisha January haddii wax baxayaan walaa Salax walaa Mane walaa xidiga kale haddii ay noqon doonaan wax inay dhacaanba waxay noqon doontaa bisha June oo ka hor ma jirto maxaa yeelay cid kasta waxay doonaysaa horyaalka inay ku dabaal degto dabcan hadii aan nimaano nadii kubadda cagta Blues Chelsea dabcan Blues Chelsea meel kala duwan ayay ka dhibaatoonaysaa sidaan hore u sheegnay laakiin xidiga badan ayaa la xiriirinaya haddii ay noqon lahaayeen xidigaha difaaca iyo waliba goolhaye iyo waliba nadii kubadda cagta ee Blues Chelsea uu weerarka dabcan hadii aanu ku bilowno goolhaye kulamadii ugu dambeeyay xidiga lagu magacaabo keeper Reece Blackie waxaanu aragnay in mushkilado fara badan uu ninka la dhibaatoonayo hadii ay noqon lahaa isagu la tacaamulka kubadaha marka uu kubadda dhisayo iyo waliba marka kubado badan lagu soo tuurayo marka qaarkii kubado fudud ay ka dhalanayaan taas oo lambaad marka madax xanuun ku riday waana waxyaabo keenay in miiska la soo saaro goolayaha kooxda kubadda cagta ee Burnley in suurtagal ay tahay marka safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea la keeno isla markaana nadii kubadda cagta Blues safkooda lagu xoojiyo taasi marka dood badan ayaa markaasi hadda ka socota baraha bulshada isla markaana ku cadaaritaan laakiin nadii kubadda cagta ee Blues marka waxa leeyahay goolayaha sidoodasan oo kale ay ku warrameysaa in markaas ay qaadan doonto goolayaha si ay ugu bedelato kibaris blaga oo ku 70 milyan oo ginigi sterling isagoo lagu soo qaatay haddana aad moodo marka wax badan in gadaal ay dalal oo kale uba aragtay uu ka daadanayo mar walba lagu tuuro ay ka dhalanayso marka mushkilad kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea la dhibaatoona Chelsea waxay raadinaysaa Cavani oo weerarkaas markaan ay doonayso safkeeda in markaas ay ku xajisato sidoo kale dambeed bidix ayaa la tilmaamay suuq inay ka raadinaysay oo sidaas ay doonaysay in maragtay ay ku bedelato xidigaha u jooga
waxyaabahaas oo idil waxaan leeyahay haddana waxay u badnaan doontaa kabaani inay soo qaataan ama xidi kale oo weerar isla markaana safkooda ay ku buuxin doonaan maadaama goolalin la'aan kooxdu ay haysato. Sidoo kale waxay u baahan tahay goolaliye cajiiba oo dilaa. Marka nadi kubad cagta Brazil si xidiga Cavani ayaa ugu badan xidiga bisha January ama xidig kale weerar iyagu waxaa la tilmaamaya in lacago markaas 5 milyan ay kusoo qaadan doonaan. Sidoo kale mushaaraad fiican 360 kun oo ganiga sterling todobaadkii la siin doono in markaas Cavani uu yimaado Stamford Bridge. Marka waxay yihiin waxyaabo kale oo kooxda kubadda cagta ee Blue Jersey suurtagal tahay, imaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal weli Bruno Guimaraes sheekadeedu hadalka u socdaa. Wax kale isbedelo hadda ka cusub ma jiraan sheekada Arsenal, laakiin waxa la leeyahay Arsenal hadaladu meel fiican ay maraysaa. Saacad dor waxaas ka maqli karaysaa in markaas heshiiskooda ay ilaameen Arsenal. Marka sidoo kale difaacyo ay raadinaysaa, laakiin haddana xidigo waaweyn oo difaacyo la wareegi doonto uma badna baa leeyahay. Sidoo kale laakiin xidiga ugu muhiimsan iyadoo difaaca kala wareegi doonto waa xidiga PSG, ninka la yiraahdo Courtois oo isagu dambeeda isla markaana mararka qaarkii difaac dhexe ciyaarsiin jireen, laakiin haddana waxa uma badna booskaasi dambeedka ayuu inta badan ciyaaraa. Sheekada nadiif kubadda cagta PSG dood kama qabto ninkan inuu baxo sababtoo ah heshiiskiisu uu dhacayaa weliba 6 bilood ayaa ka harsan. Marka Arsenal labada heshiis oo ilaamin doonto waxay noqon doonto imaa Courtois iyo xidiga kale Bruno la yiraahdo Bruno Guimaraes. Xidigaasi marka dabcan Brazilianka isagu marka waxa uu noqon doonaa xidig da'yar oo muhiimad leh. Atletico ayay markaasi ka doonayaan adiga wadankaasi marka Brazil. Sheekada marka Arsenal labadaas xidig ayay safkeeda markaasi kusoo xoojin doonta, xidiga badan inay ka baxaana looma malaynayo, laakiin xidig keliya Aubameyang ayaa laga yaabaa inuu ka tago nadiga kubadda cagta ee Barcelona haddii dalab macquula ay u keento. Okay, Arsenal haddii aan soo dhigno nadiga kubadda cagta Tottenham iyadu xidiga badan bish January uma badna inay heli doonaan. Sidoo kale xidiga Biotic ay doonayaan oo weerarka, sidoo kale xidiga kale weerarka ayaa la tilmaamay loo saadaalinaya in iyagu ay qaadan karayaan, laakiin haddana weli ilaa hadda dalab rasmi ka gudbay ma jirto. Ima qadaha booska haddii noqon lahaayeen Ericsson ayaa ka tegi doona Inter aadi doona mooyaane xidiga kale hadda wali jiraa xidiga lala xiriirinayo, laakiin haddana xidigo bisha January oo kale lacago waaliya kama bixi doonaan adigu. Sida la tilmaamayo hadda waxay la soo wareegeen xidiga dhawaan xidiga la Godson Fernandes, xidigaas marka safkooda iyagu kusoo biiray. Ima kooxda kubadda cagta Manchester United haddii aan nimaano, Manchester United waxaa la tilmaamaya iyadu xidiga badan inay doonayso dhowr way dhibaatoonaysa kooxda xidiga baa la xiriirinaya. Bruno xidiga Fernandes weli heshiiskiisu waxa leeyahay saacadaha soo aadan mar maalmo soo aadan yale, laakiin ugu badnaan 9 ciisho ee hadda hore waxaa leeyahay ugu dambeyn heshiiskoodu waa dhammayn doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea Man United ayaana safkeeda markaas uu iman doona ima xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta Manchester United dabcan iman doono. Waa dhici karaya xidiga kale yimaadaan, laakiin haddana waxaa leeyahay ma badna xidigaas marka laga tago xidig daayaro kooxda Birmingham, xidiga la yiraahdo Birmingham u ciyaara xidigaas Jude ay raadinayaan isla markaana 30 milyan inay ku raadinayaan ayaa la tilmaamaya. Sidoo kale xidiga kale ayaa la tilmaamaya suuqu ma aragtay inay ka raadinayso United, laakiin haddana bisha January xidigahaas ayay iyadu suurtagal tahay inay qaataan oo kale xidiga kale ka badan lama filayo, laakiin safkoodu xidiga kale hadda ka tegi doona lama sheegin. Sidoo kale weerarka Musa Dembele ayay doonayaan sida kale Chelsea ay kula tartamayaan, laakiin haddana Dembele wuxuu sheegay inuu sameyn la uga socon Lyon tan iyo inta lagu guda jiro bisha January. Okay, haddii horyaalka wadankaas Ingiriiska meel aan soo dhigno maadaama Chelsea, Liverpool, Man City iyo weliba nadi kubadda cagta Tottenham lagu dareemo United aanu ka wada hadalnay dhammaantood, waxaanu dooneynaa marka inaan nimaano horyaalka wadankaasi Spain. Nadi kubadda cagta Barcelona iyadu waxay dooneysaa weeryahan bedelkiisa Suarez, sababtoo ah qalliin ayaa lagu sameeyay Suarez isaguna waxa uu isagu muddo ka maqnaan doonaa 4 bilood ee soo aadan. Aubameyang iyo weliba xidiga kale ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona inay dooneyso. Martinez uma badna inay qaataan, sababtoo ah Martinez isagu wuxuu yahay bisha January mashruuc ayuu la wadaa Inter Milan. Horyaalkuna meel dheer ayuu gaaraya. Marka waxay iman doontaa sheekada weeryahan labaad ima jeeru hata shala warar ayaa tilmaamaya isaga nadi kubadda cagta iyadu Napoli xidigada weerarka ninka kooxda kubadda cagta ee Tottenham isagu u ciyaari jiray ayaa suurtagal ay tahay inay qaataan ninka dheer dabcan Llorente ninka la yiraahdo. Sidoo kale dabcan xidiga badan baa jira Rodrigo, laakiin xidigaha ugu badan ima Rodrigo ayay noqon doontaa ima xidiga kale lagu magacaabo Aubameyang. Labadaas xidig marka haddii la waayo Cavani ma qaadan karto, sababtoo ah mushkilad ayaa ka dhexaysa nadi kubadda cagta PSG Barcelona inay isu soo dhawaadaan way adag tahay. Waxyaabaha soo idil waxay yihiin kooxda kubadda cagta markaasi PSG Barcelona kala fogeynaya Cavani heshiiskiisana jelsi u riixaya. Marka Barcelona xidigahaas weerarka uun keliya ayay doonaya, xidiga kale ma doonayaan. Ima kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigaasi Jesus ayay dhawaan la wareegtay, uma badna marka xidiga kale in suuqa ay ka qaataa marka laga tago mawhiib lama filaan kusoo baxda mooyaane. Nadi kubadda cagta Blue Real Madrid waxaa laga yaabaa iyadoo xidiga kale in safkeeda ay ka baxaano
oo laakiin haddana xiddiga kale lama filayo in safkooda ay kusoo biiraan. Imaa Atletico Madrid iyadu weeryahan ay dooneysaa Cavani ay ku tartamaysa haddii ay waayaan xiddig kale ayay raadsan doonaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadu Arsenal Khamis Rodriguez ay dooneysa, laakiin haddana Khamis Napoli ayuu ku dhow yahay, lagu leeyahay Real Madrid ka bixi doona. Sidoo kale Atletico hata way ku tartamaysay. Imaa haddii aan imaano horyaalka wadankaasi Talyaaniga, dabcan naadiga kubadda cagta Inter Milan xiddiga badan bay la wareegtay, ugu dambeeya xiddiga Ashley Victor Moses iyo weliba xiddiga kale, laakiin naadiga kubadda cagta Inter weli sheekadeedu far kama qodno. Naadiga kubadda cagta Chelsea ay jeeru ka dooneysa, sidoo kale ninka kale kooxda kubadda cagta ee iyadu Tottenham u ciyaara Eriksson ay doonayaan safkooda inay keenaan. Dabcan Inter sidaas xiddiga kale ayay doonaysaa, laakiin labadaas ayaa ugu waaweyn waxyaabaha suuqa ay ka doonayaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus iyadu uma badna xiddiga bisha January inay qaataan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Milan iyaduna dabcan xiddigo dhowra ayay doonaysaa, laakiin haddana weli ilaa hadda xiddigo ay ku dhowdahay lama sheegin. Naadiga kubadda cagta iyadu Napoli sidoo kale waxay doonaysaa inay qaataan xiddig Guerra u xoogan, sidoo kale weli waxay ku tartamaysaa Khamis Rodriguez, laakiin sheekadeedu weli Napoli maysan iyadu dhammaaneen, inkastoo xiddigada yar iyagu ahleen haddana. Laakiin waxyaabaha suudir kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kuwa kale Spain Real Madrid oo kale xiddigo waaweyn oo weli kamana tegi doonaan mana keensan doonaan, waayo waxay ku xisaabtamayaan iyagu markaasi bilaha marka lagu jiro bisha January maadaama uu yahay. Dabcan wariyaha Talyaaniga waa kaa Cavani ay ka tegi doona PSG, kuwana waxay wararkeen ugu waaweynaa suuqa kaliibsiga. Dabcan waxaan ugu talagalnay si aad koox kasta wax digaha ka tagay kuwa markaas imanaya aad ugaad si shar gelin saaxiibadeena wadaaga salaam.